من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكل انتو وعنو وناغ سند لهان تنبا خيار تنظر قيمة هيو قدرين تنقى مدن سيدة توس كهوض نغلا سعطا يد لهان تنبا خيار يميل كستو دافع عالم كاد كتشوكتان هل كاني واجيك جيجا تي في سيدو كلاتو بيج كفيسبوك يقول رحي ويب تي في كسو دوالا تحانا هيني هيان قيب تيسي سقالي لباتنات وحانا تحانا هن إنيستو إننا سعطين دون دو الله وود لو قلادو أنيقو إبراهيم عطو اسمان حرسي أخيار التحناها واحد نوصل ديار إسلام كان فكر كيس النظيفة كوعري ومحمد إبراهيم مرسل أما حيل ديره محمد إبراهيم مرسل أخيار قيبت السجال لباتنا التحناها ما أنت وحود على السدن هيان قيبت السجال لباتنا هل جنكم ما أحمد كقرية أو كليه bulshada in badan oo kamid ah markay maqlaan halgan waxa maskaxdooda soo gali mid ka qoriga halgamada adduunku maraan waxay u galaan hadba sida ay ku qabato tusaale ahaan halganki qoriga ay oo alif waday soona bilowday 1994 wuxuu ahaa halgan qoriga kaasoo lagu bilaabay oo alif kadib markay xukuumadii TPLF jabisay dhamaan heshiisadii lagu heshiiyay oo ay si cad u hor istaagtay xukuumadii uu madaxweynaha ka ahaa Allah uu naxariiste Cabdullaahi Maxamed Saciid oo ay xabsiga dhigtay waxa kale ay TPLF qaaday in ay xidhxidhaan dhamaan xafiisyadii ONLF sidoo kale tan weerar cad ku qaadaan madaxdii ONLF kuwa badan ay laayaan ONLF iyadoo isbadbaadinaysa ayaa duurka u baxday wuxuu ahaa go'aan ay TPLF ku qasabtay ONLF in ay galaan halgan qori ah kaasi oo socday 1994 ilaa 2018 markii lagu dhawaaqay xabad joojintii iyo heshiiskii dhexmaray ONLF iyo xukuumadda Abiy Ahmed. Halgankaasi wuxuu ahaa mid ka socday gudaha iyo dibad, waxay TPLF qirtay in halganka ayna waxba ka qaban karin marka ay ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo dagaal waaweyn ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Ethiopia kuwaasoo dhibaato badan ku hayay shacabka xabsina ka buuxiyay. Intaasi markaan ka soo gudubno halganka qalinka oo ah midka ugu horeeya oo ONLF siyaasadeeda ku bilowdo wuxuu ahaa halgan waxay ONLF dhistay dawladda oo bixisay dawlad deegaanka Soomaalida waxay u dhistay calan deegaanka oo gaar ah waxay dejisay manhaj waxbarasho luqadda Soomaaligu tahay midda koobaad ee dadkeedu wax ku bartaan iyadoo ujeedadu ONLF ahayd in shacabkoodu ka dhisaan dhanka aqoonta kadibna soo baxaan jiil aqoon ku hubaysan oo kaadir ah kuwaasoo gaadhsiiyay dadkooda hadafka kama dambaysta ah. Halganka qalinka ma aha mid inaga nagu cusub, caalamku waxay isugu jiraan kuwo qori ku xorooba iyo kuwo qalinaya siyaasad ku hela xaqooda, kuwaasoo diida waxayna rabin waxay rabaan qasab kaga dhiga xukuumadda talada haysa oo la baro awooddu koowaad inuu yahay shacab. Tusaale ahaan, dalkeennu waa dal qani ah kaasoo shidaal iyo kheyraad badani leh, ma aha inay dowladda federaalka sida ay rabto ka yeesho iyadoo aan ogolaansho ka haysanin shacabka Soomaaliyeed oo aan lagu qancinin waxa ay leeyihiin marka shidaalka la soo saarayo, gaar ahaan dadka ku dhaqan goobaha laga helo shidaalka. Shacabku wuxuu xaq u leeyahay inuu barto, wuxuu xaq u leeyahay wixii se khatar ku ah masiirkiisa inuu diido oo laga gudbo dhaqanka dowladdu inay shacabka leedahay wax kasta oo dowladdu u adeegsato awood iyo cagajuulayntaas oo meesha ka saaraysa. Wuxuu shacabku lahaa halganka qalinka waa mid ay shacabku halgamayaan iyaga oo qori aan wadan, ee ay qalin wataan waa mid ay hadafkooda ku soo jeedinayaan iyaga oo midaysan oo aan laga hor istaagaynin rabitaankooda. Taas markaan leenahay ma aha inay shacabka waxay rabaan sameeya, waa shacab ilaalinaya shuruucda waxay xaq u leeyihiin fulinaya, waxaa xaq loogu leeyahayna ka istaagaya. Shacabku waa inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka. Waa shacab Soomaalinimadu ku weyn tahay oo muwaadinka Soomaaliyeed xaqa koowaad isagu uu leeyahay. Waa muwaadin dhowraya xuquuqda ummaddiisa iyo xuquuqda ummadaha kale ee la nool. Waa muwaadin hadafkiisa aan laga leexinin kuna labisan anshax iyo astaan halgameed. Hayaan kuwa socdaa daanla wuu jiraa la soco qaybta 3-aad ee taxanaha hayaan.